السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان ماذا حدث كردون يا مرت الشرف صور غير الشرف لدى مرنوات مرسول بوينيا وحنا مريانيا أرضينا مريان شبيريسا وانت كل صوت معي بحل الله برشا قارها جامعة الظهر قيسا يا ماذا حدث وحنقوها مريانيا حفلة قيمة هاره ee ku qarin jabiirayaan in ka badan ku jaamacay oo maanta ku soo koray abayaha Soomaaliland ee Hamburg waxay la tahay intii tacliinta loo lahaa waa la yiri dadkii aqoonta ka waa jaamacad ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalkoodii inta ay lahayd ee ku tahay hal qodob oo arrigooda maanta waxay ma farxaday dhammaantiin inaynu joogno goobta barakaysan iyo xafladda muunaysan iyada oo aynu ognahay geeska afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira ilaahay soomaaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qaran jabinaya iyo dhismada kadiib iyo mid wato iyo doorashooyin weyn oo si guura ugada baasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar mucaaradkii iyo muxaafidkii hore afrika hore looga baray masuuliyiinta cusuba ilaahay intaasoo gudad soomaaliland la siiyo maanta ina jooga ayaa mahadlay walaalayaal in shaqo la helo in caafimaad la helo in horumar la helo waxay ku xiran tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Soomaalida maraysa waxa weeye sanadka u dambeeyey gudaha Soomaaliland ay gaadhay waxaa ka mid ah inay maanta halkan wada joogaan oo ay gooligu wada joogaan oo ay tartan galaan oo ay kala qodeeyaan oo ay haddana ay sabareeyaan axsaabta Soomaaliland iyo madaxdooda iyagoo waa in badan oo jaarkeedna ah ama geeska afrika ayaa tahaysa mucaaridi muxaafid oo wada soomaaliland waxaa laysu hayaa anaa garanaya ku dhaawan talada sida soomaalidu waasanayso iyaana kugu dhaawa dhammaanteena waxaa la talaadaayatu inaanay mararka qaarkood xafiidka siyaasada ku qaldamin ee weynkeedu ahaabo Soomaaliland mida Soomaaliland horumar muuqata Soomaaliland walaala ah oo aan ka kala qulqulnayn haddaa taariikhdu u raacdo Soomaaliland mar kasta oo marxalad la isugu timaado ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosa kasoo qaad markuu socdaal ku yimid heshiisi saatay la galay iyo wadaysa heshiisi suuday la galay dalka ayaga kumanaay karta gabadhaadu markaad muntaad naga tiraysaa nagoysada sida wada ilaalisa markuu soo dhaafay dagaal xornimadoona oo gumaasideeda oo labaatan sanade oo kii daraawiisha ay Soomaaliland gashay oo halkii ugu dhaanaaya inay isuga kabo waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalkii adduunka markii laga soo noqday ee xaaladu adkaadeen ee afrikaanigu gilgilatay ee xorriyadda doonsay kii kacdoonkii culimada waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan isu ogeyn oo ingiriisku ku wareejiyey dhul Soomaaliland aanan la ogeyn inuu ku wareejiyey doonayaan afar iyo toddobkii kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobolmadowgaa sameeyey iyagoo midaysan ayaa muddo lix sano gumahooda afar iyo toddobkii aan lixdankii Soomaaliland ayaa masal istimaarkiiskeeda hal mar bay ka qabatay Soomaaliland talo mar kulay ka bubaacatay markaana waa iskhilaafeen waa markay galeen heshiiskii midnimo ashuu lahay hore waxba ka tashay kaana waxa keena khilaaf waxaa ula socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaafta ka hogaaminta dhaco in la jabayo waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa xisbiyada mucaaradka ee madaxdooda mucaaradku mar kasta waa kuwa wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin in la riixayo in la gacanbidaxaynayo waxaan aad u mahadcelinayaa inay soo adkaystaan doorashadii aqbalada soo galay weliba kuwa ay gaareen lagu hambalay inay maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaa walaalayaal waxaa laga warramaa inta haysanna inay wanaag muujiso